بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضاوضي يا وحلا سو قاعد هذا هان جيس تبين شرنا وركي جهبي نمو أيدين كيمان يا حرم تو تلفشن كعالم جسابتي في كل يوم قرر هر جيسة وضبط وركي هبي نمو نوحة كاملة شيل البابور أوكا كلا دعي مقالوين كشيق سومالي لان يبلد ويني الصومالية أي سبب خسارة سوق شرنا دمشق يداوع madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa safar ku tagay magaalada Goday waxaana soo kormeeray mashruuc ay xukuumadiisu ka hirgelisay deegaankaasi madaxweynaha maamulka Puntland ayaa safar ku maray qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi ayaa gaaray degmada Saaxo waxaana xadhiga ka jiray mashruuc xukuumadiisu ay halka ka hirgelisay faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay qaraxyadii xalay fiidkii ka dhacay magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan dowladaha suudaan iyo masar ayaa iskaga baxay wada hadalladii saddex geesoodka ahaa ee lagaga arrinsanayay muranka biyo xireenka wabiga niilka ee dalka Ethiopia in ka badan 17 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen roobo mahiigaana ah oo ka daay deegaanka ka tirsan waddanka Yemen halka ay kumanaan kalena ka barakaceen daadad ka dhashay roobabkaasi dowladayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh